cusbitaalka guud ee Colow General Hospital ee degmada Afgooye oo kaashanaya hay'adda Safety Vision ayaa qalliin indhafiqis lacag la'aan ka fuliyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qalliinkan indhafiqista ee laga fuliyay degmada Afgooye ayaa waxa ka faa'iideystay dad badan oo danyar ah ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay Dr. Maxamed Cabdullaahi oo ahaa doorka fulinaya qalliinkan ayaana ka hadlay qalliinka lacag la'aanta ay maanta ka fuliyeen cusbitaalka Colow. Colow oo barnaamijkan martigelinay sida ogtihiin barnaamijkan waxa ka faa'iideystay dad badan oo danyar ah oo ka kala yimid maaratay Afgooye iyo deegaanada ku xeeran. Waxaan u mahadnaqaya sidoo kale ardayda jaamacadda oo ayagana door muhiim ah ka qaatay jaamacadda Al Hilaal iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka Colow oo ayagana si wanaagsan noola shaqeeyay. Insha Allah Ilaah subxaanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa barnaamijka qabsoomayna inay Ilaahay anagana ajir xasanad naga siiyo, bulshadaas aragooda loo soo celiyeyna inay maaratay ka faa'iideystaan. Barnaamijka ololaha rajada dib u soo celinta aragga waa mashruuca sanadkan aan ugu magac darnay hal fudhegeena ah, kaas oo ugu talagalnay hadduu Ilaahay meeday ka faa'iideystaan dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dabcan mashruucan waxaa ka soo faa'iiday dad badan oo ka kala tirsan gobollada Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Reer Afgooyena maadaama fiiskii saddexaad ama wejigii saddexaad ka faa'iideysteen ay tahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaa u barkay. Geesta kale isaguna waxa halkaasii ka hadlay Dr. Maxamed Deeq Cabdi Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hospitaalka Colow hospital ee degmada Afgooye, waxaana uu sheegay inay mar walba u gargaari doonaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dufcadii saddexaad ee rajadii dib u soo celinta aragga mashruucii indhafiqista ee lacag la'aanta ahay uu fuliyay isbitaalka Colow General Hospital ee Afgooye. Sidaa daraaddeed walaalayaal, arinta iyada waxaan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala jalla jalaaluhu. Anaga awooddeen iyo xeeladeena ma ahaanin, Ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo fududeeyay. Run ahaantiina arintaas iyada ahna waxaa marqaati ka ah bulshadii araggooda Alla dib ugu soo celiyay. Fadliga Ilaahay anagana dadaalkii aan sameynay Ilaahay waafajiyay. Waxay noo bilaabatay taariikh hadda anaga aan xusnay, insha Allah waxayna noo soo gabagabowday maanta taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha Shacbaan 1439, gaar ahaan 11-kii bishii May 2018 oo ah maanta oo Jimca ku asteysan. Qamiisay noo bilaabatay, waxaan soo gabagabeynay maanta oo Jimca ah. Barnaamijkan lacag la'aanta ah si hadirtaan haddii Ilaahay idmo wuxuu u socon doonaa musalsal ah. Saa darteeda marka mashruucaas uu soconaa intii anaga go'aan aan ka gaareyna, laakiin waxaan jecelnaa bulshada si kama dambeys ah inaan u hagar baxno u sameyno mashruucan lacag la'aanta ah si fi sabiilillaahi ah. Gabagabadii qaar ka mid ah dadkii danyarta ah ee ka faa'iideystay qalliinka ayaa ka mahadceliyay qalliinkan ay u sameeyeen hospitaalka Colow oo kaashanaya hay'adda Safety Vision. Assalaamu calaykum. Wa alaykum assalaam. Wa maasatiin ilaahu qorniga dhig liba Allah niisi muraadkiina qor Allah ka dhiga. Beriga alxamdulillaah arasada oo beriga oo fiican oo beriga meeshaana keentay Ilaahay muraadkeeda Allaha saalaqayn afshir qabana Allaha niisiyo guula Allaha niisiyo Ilaahay kor Allaha niga dhiga khayr Allaha niisiyo Allaha intixba Allaha niga xijaab sharti iyo shakalka Allaha niga qabto intixba Allaha niga xijaab khayr Allaha niisiyo waana gargaartina aakhira iyo dunida Allaha niga gargaar Ilaahay rasuulka Ilaahay farkadeed intixna Allaha niga sharti awajta maalan jirta bidhay maa markii ugu horeysay ee hospitaalka Colow fuliyay qalliin noocan oo kala ah tiraba saddex jeer ayuu fuliyay qalliin noocan oo kala ah hospitaalka Colow ee degmada Afgooye. Axmed Yasiin Maxamuud, Telefishanka Star, magaalada Muqdisho.